wadada cildaahir ciri gaabo oo isku xiraysa gobolada dhaca waqooyi galbeed iyo waqooyi bari soomaaliya ayaa waxaa loo xirmeeyey 10 kiilomitir ee ugu horeeyey oo la saarayo laami daamuur ah 2016 ayaa la bilaabay dhismaha wadada tan oo dhexmaraysa gobolka sanaag taasoo ka soo bilaabata gobolka bari maxamed mahad ciise oo ka mid ah madaxda gacanta ku haysa mashruucan wadada cildaahir ciri gaabo ayaa ka warbixiyay hawsha hadda uu bilaabatay waxaan taaganahay magaalada cildaahir oo ah goobta uu mashruuca wadada cildaahir ciri gaabo uu ka bilowday ujeedada aan u taaganahay waxa ay tahay in wadada cildaahir ciri gaabo 10 kiilomitir ugu horreeyey la xiro gaadiidkana loo furo waddo kale oo 10 kiilomitir ay maraan waxaa wax lagu farxa ah oo ilaahay loogu mahadnaqo ah hindise iyo hami muddo la sugayay maanta rumoobay maanta waa maalin weyn insha allahu waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu dhimaadno cildaahir ciri gaabo mar labaad halkii 6 sano ka hor waddadu ka bilaabatay aan taaganahay innagoo ka bilaabayna wejigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka aadan yuusuf barre oo ah injineerka mashruuca iyo cali ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan maanta waxa aan diyaar insha allah u nahay oo aan rabnaa in aanu hawno feyskii labaad ee wadada cildaahir ciri gaabo 10 kiilomitir ee ugu horreysay insha allahu tacaala inaan marka tobanka dhameyno toban kaleeto saas u sii xijino oo toban maxaan kuu sheegaa u noqoto in maxaan kuu sheegay wadada lagu wado wadada hadda wado kaleeto oo maxaan kuu sheegaa ku meel gaara baanu gaadiidleyda u sameynay oo aada u fiican waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la sameynayo dabadeed maanta wixii ka dambeeya waxay u diyaar garaysnaanaysaa wadadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa waxaa la rabaa in dadka gaadiidleyda ahi wadada kaleeto oo loo sameeyey ay maraan wadadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro waa lagu soo intifaacay intii lagu soo intifaaci karayay hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa iyadoo laamiga mooyaane cid mari karta inaanay jirin haddii ay dhacdo taasi cidii marta waxaa la rabaa oon ka codsanaynaa xukuumadda inay wixii dhib ah oo ay geysato iyada la weydiiyo haddii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadday ka badnaataba iyo hadday ka yaraataba arrinka kale kule waxaan rajaynaynaa insha allah wadada kulleyda xilliga laamiga la saarayo madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono bashiir cumar cali warbaahinta daljar boosaaso